oo iska hor dhac weeye faarax doodaha ilaa sabtida iyo jimcahan qaban doono buu ku jiraa. Marka waa nin taariikhda geeska africa aada ugu xeeldheer marka isgaabsiiya sheergareeya la wadaaga walaalaha kale. Faarax, su-aasha horeysa ku weydiinaya waxa weye, saa la socotid yacni xisbigii dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya, annagu soomaali kala duwan u naqaanaa, ama kilka shanaad ama ogadeenaya, hadda waxaa loo doortay madaxweyne xisbigaas iyo ku-xigeenkiisii, ku-xigeenkiisiina hadda waaba waxaa loo doortay madaxweyne ku meel gaar ah. See u aragtaa arrintan marka? بسم الله الرحمن الرحيم أنت أيضا هذا هذه شيكتي وان سود وين يا آد يا آد يا نسود وين يا نينك الله دورتي أرتوانين كين يدقنا سنة ضبطا هذا ورير كيسنا أنتو دقين هاي ونشتقين يو ان أوتشا مصطفى إن عجر غام بضن ما أنا قانو لها هاي sida runtaahna waxay weeyaan saan filayo inuu ninkii isku keeni lahaa qeybaha kala duwan oo farada badan oo halganka ninba dhe inuu meeluu kaga jiray mujtamaci guud oo ku noolaa waddanka Soomaaliyeed oo markiisa hore gumaysi ee xabashada ku qabsatay haatanna hadee maxay ahayd loogu inta badana loogu yeero regionka zone 5-kii Ethiopia. waxaan aaminsanahay inuu shaqo fiican ka qaban doono insha allah biidhn illaahi ilbaari. Niman waxaa jira halgan kusoo jiray sanado aada u fara badan oo ana laf layidhaahdo oo runtii baaldahabe kaga qoran soomaaliya oo dhan meel alameeri joogto dhanbo umayaan dagaalamin keliya inay soomaalida etoobiya xoogii ku haysteen ay xoreeyaan, laakiin bal gadaal baa lagu ogaan doonaa. Ururka wuxuu ahaa gobonimo doonka ee nimankii deerka ku ahaa Soomaaliya inteedii kale, tanna maxay ahayd u dagaalamaysay u xoreen lahaayeen oo Itoobiya u xoreen lahaayeen Soomaaliya inteeda kalena ku deeranaa oo wax allaale wixii maaragtay dhibaato kaga imaan laheyd dhankaun bayna uga imaanaysay ururkii hortaagnaa buu ahaa. Ayagana waxaan leeyahay arrinta si hadda u dhacday way fiican tahay, sidaasi lamid bay uga dhacday qowmiyadda Oromada. Oromada waxaa jira niman ORF la yidhaahdo, Oromo Liberation Front, liberationa badanna waa jireen oo Soomaali abo ay ka mid tahay. Runtii dadka waxay u arkaan Oromo Liberation Front inay tahay waxa isbeddel badan ka keenay gudaha gobolka Oromiya, laakiin Soomaali abo urur kale oran jiray ayuu ahaa. Waxa weligeed nin kastoo Oromo xornimo doonahay xamar unbuu marka kusoo higsan jiray, higsigiisa xamar buu ahaa. Iyagana Oromo Liberation Frontigii heshiis baa la galay dadka systemka ku jira Ethiopia ka tirsanaa oo intaasayto maamulkeeda ka dhex muuqday ayay hadda u dhiibeen xilka. Ururkoodana fursad baa la siiyey oo maaragtay asagana isku maaragtay waa laga bixiyay argagixisadii inay waqti qaataan oo inta doorashada ka hartay isa sii abaabulaan tartanka maaragtay mujtamaca guud oo gobolka Oromiyaan ay ka qayb galaan markii doorashada labada sano ku dhowee ka hadhay la gaaro. Tanna way iska caddahay inay saan noqon lahayd amxaarada sidiisa lamid weeyaan dadka kasoo dagaalamaya dibadda looma dhibin, laakiin dadkii maxalliga ahaa baa loo dhiibay. Haatanna dadkii ururkii maxalliga ahaa oo jigjiga joogay ayaa lagu celiyay talada, inkastoo ururkii wax laga bedelay. Wax bedelkaana wuxuu ahaa wax si aniga aan u arkay wax wanaagsan oo aada looga tashaday, tashi loo badiyey. Ninka meesha loo dhiibayna waa nin runtii aan anigu aada ugu kalsoonahay, nin allaala ninkii yaqaanoo dhanna uu leeyahay alaylehe talada maanta waa la haleelay. Ilaahay inaan u baryeena, waana la talinayaa, waxaana aaminsanahay isbeddel fiican inuu keeni doono insha allah. Waana lafna waxaan leenahay waqtigiina iska suga. Waxaan hadda idinka umiidan dagaalamaynin inaad xukun la wareegtaan iyo inaad xoolo yeelataan oo jabasha buxsataan, inaad ummaddaasiito xoreysaan ee dagaalamayseen guushana inta badan idinkaa keenteen. Laakiin haatan nidaamkii ka yaala Ethiopia sida hadda u dhacay meel kastoo dhan buu uga dhacay, aan ku qanacna waqti aasaasiina dib ha la iskugu soo noqdo, xisaabaha dib bay u badan yihiin. Waa tahay arrintan hadda u dambaysa Mustaf iyo arrintan ORF usoo noqonaynaa. Dad badan waxay leeyihiin maxaa deegaanka Soomaalida gooni ku ah, meelaha kale lama taaban, ciidamo la gashay waxaa jira hadda federaal ah oo kaabiga ku haya, dhibaato badan iyo billaqa ka dhacday. Marka waxay leeyihiin marka maxaa gooni go'a oo gobolkan ay katalintiisa loogu dayn waayey, maxaa kale arrintaa marka?
deegaanka Soomaali khasuumaha ka dhacday gadaal baa lagu ogaan doonaa. Soomaalida badanaa ma og waxa ka dhacay meesha iyada. Deegaanka Soomaali waxa ka dhacay 10 sano la soo dhaafay 8 sano oo batee wax adduunka meel lagu tilmaami karo, hataa tii Nazi Holocaust laguma tilmaami karo. Umadda waa la baabiyey, waa la bahdilay, waa la gumeeyey. Si aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Waxa ku sameynayeen wuxuu ahaa maamulka ka jiray markii oo Soomaalida ahaa cadiile iyo lii booliskiisa iyo dadkii maaratay dowladiisa ka shaqaynaysay. Waxa loo soo dhibay oo nimanka Tigray iyo jeneraalada Tigray u soo dhibeen bay ahaayeen si, laakiin hataa Tigray aynu hirgelin lahayn baa isaga u hirgeliyey. Umaddaasayto sida loo galay si la oran karo saaha ku sii jireen maaha. Sida runta oo dhabta Ilaahay inagu ogyahay in badan ay dadka gudaha joogay ay sheegi doonaan intii yareedo hadda isbeddelka u dhacay maalinkii cabdiile la qabtay wixii ka dambeeyey unbay nabad heleen oo si fiican u seexdeen dadkii shacabkii ku noolaa meesha Soomaalida ku noolaa maxay Ethiopia ka mid ahayd intaa unbay heleen fursad. Waxay gaartay heer hadday arkaan federal army mise federal maxay ahayd police ay ku cararayaan gabdhaha Soomaalida oo gobolka jireen meesha kuwaasito ay ka cararayaan kuwii liyo booliska ilmaadeertooda iyaga, waayo dil iyo kufsi iyo boob iyo dhac jirima aanan loo geysan oo Ilaahay inta ma jirta. Marka xoriyadoodan hadda ay intan hadda ku gaareen ma dhacdeen hadduu cabdiile meesha uu jooga. Dad markastaba la haysto ahaan lahayn dad maaragtay gumaysi aanan caadi ahayn oo taariikh Soomaali Soomaali lagu hayay bay ahayn. Marka anagoo dhan baa ka qaylinay, aniga faarax kula hadlaya ayaa aad uga qayliyay, dad badanna bay ka qayliyeen. Hal la badbaadiyo ummadaasan dhahan anagaa baranay Abiy Cabdimaalik, Abiy Axmed, Dr. Abiy Axmed, bariyo rasmi oo leenahay war gaar, war ummadda gaar, war mujribka ka gaar ummadda. Ummadda dhuntay way baaba'day inta ka hadhayaan la sii silcinina. Haddana colaad aanan iyaga diyaar u ahayn oo laga shaqeeyoy Tigray ka shaqeysay ciidamadoo jaranadoodii asaga ka shaqeeyeen yaana la gelin. Dhibaatada arkaysa wax oraman oo dhexay kulli asaga ka shaqeeyey wuxuu ku sameeyey ummadiisa Ilaahay baa sheegi kara oo iyaga asagu toos ugu sameeyey. Waxyaabihii baa hadda soo babaxaya, waxyaabihii soo baxay 2000 oo qof oo gaajo jeel loogu dhimatay, 2000 oo qof oo intay kaadidooda cabeen oo xaarkooda cuneen oo kii noolaa kii dhintay uu cunay oo la gaaray heerka yaa soo bixi doontaa una mar dhawaad ogaan doontaa. Ummadda way baabaaday, ummadda dilba waxa wax lagu sameeyey caadi maaha. Cid kalena lama adeegsanin iyadoo iyagun baa laisku adeegsaday. Marka ummadda in la gaaro hal dhibka laga gaaro marka hadda dambe lagu soo duulayay oo maarata ciidamada federaalka loo yeeray intaa horteed baan anagoo dhan qaylinayn oo leh war ciidamada federaalka dira, war ummadda hal la badbaadiyo. Xoriyadii buu ka qaaday, dirra buu kusoo duulay meeshay odayaashii dulmadiid dahayeen ay kuwada hal lahayeen. Arrisabay ku carreen rag. Waxaa jira Soomaaliya oo kilarka u dhashay oo intaasoo sana aan kilarka arkin oo naf ka dooneen amxaara Habashi iyo Tigraay iyo dadka degana Arrisaba naf ka dooray baa jira iyo ximaayo ka dooray oo maalin kasta ciidamada federaalka ilaalinahayeen asagoo maana laga ilaalinayay. Marka waxa weeyaan ninkan luqadna wuu kula wadaagaa, hilbana waad wadaagtaan, un keli ma noqon karta shay qof aad ku jeclaanaysa mase aad iskugu aaminayso. Hadduu mujrim yahay oo uu ku dili oo uu ku dhici oo ku boobi qof idin isku diin ahayn oo kale haata hadduu ku yimaado uu asaga ku keeni karo maxay ahayd ximaayadii, waad ku carari naf baad ka dooni. Marka gobolkan waa ka duwnaa gobolada kale. Soomaalida oranaysa oromaan lagu soo dushay, oromo kuguma soo duulin, dalna kaama qaadan rabto, wax Ilaahay untay oy kaa rabta malaha. Oromo oran ka ahayd walaalnimo iyo daris waraag iyo maaragtay diin iyo dad iyo wax kastaba oromay Soomaaliya kala saari karaa. Oromada hadda lagu sheegay dalka ku nool marka dib loo sii raaco 25% ee ka badan qarashadooda waa Soomaali, qarashadooda waa Soomaali. Marka wax badan wax hadda ka hor dhacayna maaha. Waa wax Tigreedo ka shaqeysay oo ahayd Soomaalida halagu ha maartay sharafta Tigreeda halagu soo celiyo colaad Soomaali intii la beero Soomaali Ethiopia inteeda kale marka afka laga geliyo oo carteeda qabto. Horena way u dhamaadeen, haddana intuu dambeysay baa rabeen la islaacayo. Qorshahan ayaa ka shaqeeyeen, Ilaahay baa naga badbaadiyay, ka badbaadiyay ummaddii. Marka taasay kaga duwan tahay gobolka Soomaalida. War 70,000 oo qof baa lagu qiyaasay 70,000 inta u dhaxayso extrajudicial killings lagu sameeyey oo gaajo loo dilay wax kasta lagu sameeyey. Ummadda meesha degan macal dadka jiiraanka oo Soomaalida kuwa xad kale la Ethiopia cid kasamata baxday malaha. Gobollada galmudug markay u yartaa 1,000 qof buu ka dilay, Soomaaliland markay u yartaa intaa indhow ku dhow buu ka dilay. War meel uusan ummad ka laynin malaha. Anaga kula hadleyna gaars buu ku leeyahay dadka, dad inta usoo diray baa gaars. Odayaashii waa dhaash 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 dhaash
nash nash anaga meesha dhiibto maxay ahayd ku joognay saan ku joognay ilaahay sheegi kara marka waxa weeyaan mujrim ilaahayna aan aqaanin kuna naxariisanaynin allana ka cabsanaynin baa annaga na haystay waxaan ku mahadcelinaynaa in ilaahay uu naga qabtay kaas uu noo soo diray dad kale oo aana ka filayna in maaragtay ay wanaagga laga helo ummadda soomaaliya saa lagu badbaadiyay taasay kaga duwan tahay gobollada kale oo etoobiya oo dhan ay kaga duwan tahay waa tahay faarax waaqica lagama tago cid kuu khilaafaysa ma leh hadda onlf iyo dowladdii wadahadal baa u socda marka qof kastaa fahmaya markaan ma qaban karaa ayagu jagada maxaa yeele waxaa loo baahanyay maamul taas isweydiin ma leh arrinta isweydiintale waxaa weeye maadaama onlft markaan aysan diyaar ahayn oo heshiiska weli dhammaan waxay ahayd odayaasha iyo onlfta in lala tashado mise in aabi iyo gruubkiisii qof yacni macquula sida mustafa oo kale la keeno markaas ku meelgaar uu sii ahaado marka wadahadaladii onlf iyo socdaan arrintaasaa la ysku hayaa maahane in onlf markaan aysan beheshiis dhicin waa isweydiin ma leh marka yaa fiicnaa marka in odayaasha iyo onlf la tashado se wuxuu leeyahy soomaalidu markaan ma tashan kartee maamul ha la sameeyo keenaya wadahadalkan inay si socdaan kusoo dhawow war sidan hadda ay u dhacday waxa u dhacday horta dad badan baa isu yimido tashiga wuu badnaa dadka aad buu fara badan yahay intaas oo urur baa jirtay dowlmadiid baa jirtay siraaj baa jirtay qolo la yidhaahdo waxaan oo dhan ba wuu socday aqoonyahankii dadka gudaha ku jiray waxaa kulli way socotay talada lagu gaaray meeshan lagu gaaray mustafana waa wax soomaali ka soo baxday tii unbay garab ku noqdeen markii maskaxdii soomaalida laisku keenay wixii ka soo dhexbaxay unbuu maamulkii meesha jooga uu garab u noqday waxaana weeyaan wanaagga pudingka cadaanka dhahan isindainti waxa weeyaan pudding inuu macaan yahay inuusan macaanayn haddii laisku qabsado markii la cunon baa laga talin karaa la oran karaa laga sheekeyn karaa wuu macaan yahay la oran karaa marka midda meesha ku jirta marka waxa weeyaan ninkan hawsha ha bilaabo isagaas inuu ka shaqeeyaa la rabaa inta hadda adigaa jeegeysay onlf inay wada hadal la gasho haddaba way socdaan dowladda etoobiya la gasho oo meel fog wax laisla dhiga waa loo baahan yahay waxa weeyaan waa the final billet waxa weeyaan xabadda ugu halisan oo soomaaliya ay leedahay etoobiya waxa weeyaan onlf iyagana waxaa loo baahan yahay inay ka soo baxaan xilkooda ilan xil markuu ku saaran yahay jaceylna lagu hayo it comes with a powerful responsibility taasaana loo baahanya inay ku fikiraan mustafana nin maaragtay waxaa ka hor imaanayo maaha waa wax aan isleenahay dadka ugu fiican oo meesha hadda siyahay si ku meel gaar ah sifo maaragtay arrimahaasoo dhanba loo dhilaan dhiliyo oo wanaag looga gaaro dalkeena ka mid ahaa dhib badanna ka soo gaaray meel kasta oo ku nool yahay cabsi ku noolaa walaalkii la dilay halka nairobina la joogay soomaaliya ka shaqeeyey kusoo koray etoobiya gudaheeda oo luuqadihii iyo kulli wax kasta yaqaano jaamacada kaga soo baxay marka waa nin soomaali oo soomaali qeybaheeda kala duwan oo dhan kusoo noolaaday wax weynna ka qaban kara maxay ahayd wax loo baahay wax laga qabto etoobiya bahalka gobolka soomaalida ee ku nooshay haatan marka onlf waqtigooda ha iska yara sugaan wadahadalkan ha u socdo waxan waa wax iska dheer weeyaan hadday dal u dagaalamayeen dalka sidan hadda maaragtay wax ku dhaceen bay dan ku jirtaa hadday u dagaalamayeen shaksi ahaantooda inay iyaga nin wax noqdana una maleen maayo taa inay tahay mana dhici doonta runtii mana dhicin waxaan isleeyahay way soo dhaweyn doonaan arrintana saasay u socon doontaa ummaddana hala badbaadiyo ummadda maal dadka hadda soo hadlahayo fiiri dadka hadlahayo oo dhibkana lai geystay waa lai dilay walaalkay baa la gowracay walaashay baa la gowracay biyaa lai dhexgeliyay walaalay kufsaday gabdhahan gurayaan saa u hadlahayaan hadday saa u hadlahayaan dhowr bilood horteed intaana cabdiilay gudaha lagu tuurin saastay u hadlaanba ilmaadeertooda iyo dhalinyadooda intii dib loogu noqda xabad xabad loo gowracay aniga kula hadlay faarax oo kenyan ah oo toddoba fac aanan dad maaragtay aan dhiig wadaagna hatay aanan gaarin oo dadka iskuga kaan dhow ay yihiin niman maaragtay awowga toddobaad aan isku imaanayno xagga degan kuwaasuu ka argoosanaya markaan inta aniga hadlabo kuwii intuu gebel iyo dhulka ay degan yihiin iyo xero maalin guuri intuu u tagay ayuu dhibahay marka waxa weeyaan ninkan ilaahay baa ummadda ka qabtay wuxuu sameeyeyna soomaali ma oga ma oga dad yar baa og waa la ogaan doonaa laakiin markaasaa nin kasta uu dhihi doonaa waxaan ma suurta galba inuu qof bilow aadam ah diin kasta uu leeyahay diin la-aan kasta uu yahay inuu sidan oo kale u dhaqdo waana u dhaqday ninkii ummadda laga badbaadiyey ummadda waxay ku jirtay qasuumay ku jirta ummadda
waa tahay daawadayaal, waa shawgi gaar haye oo idinkaga imaanaya studio hayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxyiddiin Diriye Nuur Wadani oo Kanada jooga, gaar haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadanno, gacan saarna mucaarad kale ma lihin, cid goonihna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsnaan karaa, laakiin danta guud waa mid gori. Ayaan gabagabada hadalku aan ku garownay gaar haye ugeyga ilaali. Maanta waxaa noo jira barnaamij afarta galabnimo bacda casar saacadda afrikada bari, waxaa marti noo ah halgamaada weyn Roodo Af Jannaam marti noo ah oo iyadu dumarka mataleysa jamaadda. Marka arrimihii guud ahaan baan iyada ka wareysanaynaa arrintan madaxweynaha, waa arrin dee u taal jamaaddii, laakiin bal dadka iyo inay isu keentay iyo marka isgaarsiiya tobanka markay u tahay yani afarta galabnimo Soomaaliya ay ka tahay. Marka barnaamijyada hore u wadana Faarax, ma maqashaa? Faarax, marka hadda Abiy Axmed wuxuu ku doodi karaa Mustaf ma ahan xisbigii laga qaylinayay. Arrintaas waa arrin laftigeedu positive weeye. Marka Mustaf waa nin caynkee ah, arrimihii hadda way saaran yihiin. Hadda saad ka sheegtay adiga oo leftiiba halkan taal, dadkii la cadaabayay dibkiiba yaal. Marka ninku nin ka bixi kara arrintan miya? Kusoo dhawo walaalow. Horta waxaan inkastoo Soomaali danna dadaalahayey oo aada loo dadaalahayey, waayihii dambe Soomaali meelay joogtoo dhanba waa lagu jebiyey. Meel alla meeshay joogtoo dhanba waxa weeyaan dhibaata Soomaali, jamhuuriyaddiibaa dhibaata qabsatay, goboladiibaa intii la hagaajiyey maamul goboleed ahaan loo hagaajiyey oo ay hagaajiyeen Tigreeda hagaajiyeen oo centerka ku direen ayay Soomaali ay noqotay hilib bisil bay noqotay, oo nin kasta cadkiis ka goosan, oo carab iyo cadaan iyo cid kasta oo dhanba nin badda sun ku shubo, nin wax kasta sameeya, kubi gobolka Itoobiya kamid ahoo maalin kasta dilka iyo dhaca iyo boobka oo dhanba loo xalaalaystay, Ilaahay baa nasri keenay. Hadda Tigreedii baa Ilaahay dhaafiyey cudurka aasaaskiisii, cudurka sunta meeshii laga soo miisahay yaa Ilaahay dhaafiyey. Tiimar hadday dhamaatay, wax kastoo dhanba way xoroobahaysaa. Hadda si fudud baa loo xoroobahaya. Jamhuuriyaddii wanaag badan baa la filayaa insha allah biidhni illahi alkariim. Gobolkii wanaag baa laga filayaa. Ninkan Mustafa la yiraahdo waa nin Kenyaanka, aqoonyahanka Kenya degan inta badana way garanayaan. Haddii la yiraa aniga la oran lahaa halkoo qof ood isleedahay maanta uu ka bixi karaa xilkaasaga waa kuma? Mustafa ma dhihiraa, inag jar ma dhihiraa aniga, waayo waan markay ugu yartahay inta joogo markuu xamar ka shaqeynayo UN OCHA uu shaqeynayay toddobaadkii markay ugu yartahay mar iyo laba aan sarkeyni. Waxay sidaa tahay waxa weeyaan nin hadda maanta argoosashay waxa aanan ku dhaqaaqaynin. Walaalkii aabihii uu dhalay, walaalkii aabihii uu dhalay iyo aabihii baa intii la qabtay oo gaari la geliyey. Maxaa dhe Mustafa waa ka hadlay yuri dhibka dadka lagu haya laga daayo, iyo baabuurkii midna horey laga geliyey midna gadaal laga geliyey. Wiilkii intii laga tuuray baabuurka oo la dilay, meesha lagu dilay, meydkiisa lasoo saaray, lagu soo celiyay gaari. Yaa aabihii la yiraahdo waxaa tidhaahdaa la hadal jaraa'idka, waxaa tidhaahdaa wiilkaygaas gaariga iska tuuray. Waana midda ugu fudud, kaasaaba si silcaan aan u dhimanin. Kuwa silacay ee gaajada u dhinteen cadad iyo xisaab midna ma laha. Marka xag Ilaahay baa yaa nasri laga helay. Ilaahayga caza wajal uumay ummadan iyo dadkan iyo kulli uumay, oo makhluuqaad oo dhanba, diin kasta nin lahay iyo nolol kasta ninka kule, nin madow, nin cad, nin brown, kulli uumay. Oday ilaahaygiibaa maarta nasriga noo keenay. Maantana waxaan is leenahay nin hadda kaga haboon Mustafa shaqadaas loo dhiibay ma jiro. Anaa idin sheegay taa igu qabsadaa aniga insha allah biidhni illahi albaari. Hadda ka hor baan mar allaala markaan wax aan idin sheega waan idin sheega waxaan dhaalayle meesha sidaa unbaan anaga bilow aadan baan nahay qof bilow aadan Ilaahay unbaa maaragtay uumay. Wax kasta way ka suurtoobi kartaa intaan anaga garaneyno oo daahirke oo aniga aan ka xukminhayo. Ninka wanaagsan Mustafa oo meesha loo dhiibi lahaa anigu ima muuqda. Waxaa la yeelayaa ha laga warsugo insha allah, talada ha loo badiyo, ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo. Ummaddii baabaaday oo maaragtay waxaan ogaantay lagu sameeyeyna, waqti bay qaadan doontaa ummadda inay dib u soo noqoto gabdhihii la kufsaday oo ilmaadeertood ay kufsadeen. Ilmaadeertood xaggii markay ugu yaryihiin 30,000 aan ka yareen oo ciidamada lead police laga dhigay oo loo xalaalay doofaarkii inay intay doofaarka duurka ku jira intay dilaan hilibkiisa loo hagaajiyo, cuna la yiri, khamriga caba la yiri, aan aragne ninkaasi. Maanta ninka oranayo
dastuurka Itoobiya waa lagu xadgudbay, kan baa la sameeyey ee oranaya ninka qofkaas waxa jira meesha ma oga, waxa jira Ilaahay ma og meesha. Waa u soo noqonaynaa Faarax. Soomaali waa Soomaali, sida jamhuuriyadda siyaasiyiinteediiba ay u dhibateen. Hadda arrintu qoomiyad bay joogtaa, oo oramadii iyo kukuyadii dadku waa ishabaynayaan. Ka siyaasi ahaan adinka xataa waxa idinka saaran arrintan hadda muhiimad waa taqaanaa. Marka dhibti Soomaali ka jirtay xaggan waa yaalla. Dad waxaa jira iska ordaya oo xataa ONLF ka horeeya oo jaga iska raba. Marka maxaa ku talinaysaan dadka noocaasa si aan uga faa'iidaysano xorriyaddan Ilaahay cid ka soo riday oo hadda ormadan horboodayso, see uga faa'iidaysanaa? Waxa weeyaan xorriyaddan Ilaahay baa fursadna siiyey, fursad ka wanaagsan inama Soomaalida hadda ka hor ha laga faa'iidaysta. Oromada waa walaal, halkaysi baan u dhegaysta. Dhibka dhacay ood arkayseen kulli wuxuu ahaa waxuu Cabdiilay iyo Tigray isaga la shaqaynaysa ka shaqeeyey, oo Cabdiilay intuu hubka ka wada qaaday Soomaaliya oo dhanba xuduudada kuwii deganaa oo kulli hubka ka qaaday dhex maray waayahan dambe oo dhanba. Markii oromiya dadka lagu laaynayo ciidanka la dilay ciidan Soomaali buu ahaa, ciidan kale ma ahayn. Marishan Gulgambeela way diideen in lagu shaqaysto, afarti way diideen in lagu shaqaysto, maxay ahayd amhaaradii way diiday in lagu shaqaysto. Cidda keli oo maaragtay u noqdeen Tigraaydii dadka ay ku goosanayaan geeda la geedka rabaan waxay noqotay Soomaali. Colaadda waana loo hagaajiyey, waana loo hagaajiyey. Waa tahay isweydiin male Cabdi Cumar dhibkiisa iyo wuxuu qabto, laakiin adinka ahaanka qoomiyad ahaan waa ku soo celinaya wad marka kusoo noqon see wax qoomiyad ahaan Soomaali horta waxay qasab ku tahay Jibuuti jooga iyo kan Digdeg jooga iyo Nairobi jooga iyo Kaxamar jooga iyo maxay Hargeysa jooga kan maxay Hefuy Gaddafuy jooga ilaa kan Kiso Jambo. Waana isku dan in la wadatashada waa loo baahan yahay oo mar maskaxda la isku daawadayaal waa showgii gaar haye oo idinkaga imaanaya studiyahayaga magaalada London. Waxaa dhici kartaa internetkii ama codkii. Kolley, hal su'aal baa noogu hornaa Faarax, waxaan soo celinaynaa insha allah maalmaha soo socdo doodiibu ka qayb qaadanaya, maxaa yeelay waxaan rabnaa yacni fikrado kala duwan. Marka hadda su'aashii oromadayan weydinaynaa ahayd walaaltinimadooda iyo dhiigay daadinayaan, ba su'aashaasaa noo harsan noogu muhiimsan. Laakiin arrinta kale waxaan u keenaynaa yacni siyaasiyiin kaloo oo bal inay ka fikir duwan yihiin. Marka galabtan waxaa noo jira yacni markay Soomaaliya afarta ka tahay Wareysi Roodo, yacni Ibraahim Cabdiguri Roodo Afjano oo iyadu qaabilsan yacni wacyigelinta ragi dumarba. Marka markay afarta galabnimo bacd casr ka tahay Soomaaliya UK, markaas waa labadoo kale Minnesota kale, markaas labada annaga noo tahay iyaga waa u sideedii subaxnimaba iyaga u tahay. Marka Faarax waa isku dayna hadda su'aal baa noogu harsan, haddii kalena hadda su'aasha ormada noo harsan intii hadda aan ka rabnay uu sheegay. Marka daarno intaanaan ku xirayna, laakiin barnaamijka galab soo socda isgaarsiiya berina waxaa noo aan leenahay haliyeed kale oo iyadana hal abuurada fanaanadna ah Aamina Muuse Weheliye cadowba iyadana berri jamcaha Soomaaliya markay u tahay sagaalka fiidnimo, Soomaaliya markay sagaalka fiidnimo u tahay UK-na 7, Aamina Muuse noogu qoran galabtana Rooda ku qoran. Hadda dumar baa mahayna, raggii meel ay ka dhaceen Faarax ayaa ka harayba, meel ay aadeen lama hayo. Marka waa iska fasaxayna hadda Faarax, waa isku daynaa maadaama su'aalihiintii badnayd uu nooga jawaabay. Madaxweynaha laftigiisa Mustafa idin raadinaynaa gaar haye cidlama fariisanayo Mustafa laftigiisa halkaan keenaynaa. So farna Faarax wuxuu ku dagaalayo waxaa ka mid ah qofka xis waa loo qiraa Mustaf xisbigii dibka geystay kama soo dhex bixin. Ninku wuxuu ahaa nin banaan jooga oo yacni hay-ado u shaqeynaya, isagu cidna hadda eed u haysta ma leh. Labo, ONLF markaan diyaar ma aha, heshiiskii lama gelin, lama rabo in la iska boodo, iyagu wada hadalku waa inuu socdo. Marka waxaa isweydiin la wada hadalkii soo maamul looma baahna. Marka hadda su'aashu waad maqlaysaan oo weydiiyey ma in Soomaalida la yiraahdo wax la imaada mise in maamul dhiso.
markaatu waxa ka dhigan hadii Soomaaliya wax qabsada la yiraahdo inaysan muddo dheer ba u baahanta isqabsi marka su'aashaas taal ma in maamul la dhiso si hadhow oo la fiya arrimihii loo sii wado mise in yiraahdo wax soo dhista oo la isku qabsa sidii bigaati labadaas marka faarax wuxuu xoog saaray ninkan in la keenay Mustafa inuu ka bixi karo marka halkaas aan ku xireynaa galabta Soomaaliya marka afarta ka tahay waxa hadda saddex saac ay xoogaa naga harsan roodan la balansanahay abtano barina aamina muuse weheliye isla bari waxaan sugeynaa laftigeeda iyo sabtida mustafa laftigiisa halkan keenayna gaar haye isku dayna hadii allah awood dalay ogolaado marka jasaakumullahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullah si ay dadka uga faa'iideystaan wareysiga faarax intaasaan ku xireynaa asalaamu calaykum waraxmatullah waa inoo galabta markay soomaaliya ka tahay jasaakumullahu khayran asalaamu calaykum waraxmatullah